salaam ulaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu wacaanoo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tawinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tiyo qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey colaadda laascaanood oo isku bedeshay weji qabiil irir soomaali iyo daarood oo isku birtumanaya hub uruursi halkaasi ka socda shaki culus oo ka dhashay somalilan oo degdeg usoo dhoweysay ergeyga madaxweynaha soomaaliya u qaabiilsan arrimaha somalilan cabdikariin xuseen guuleed guuleed muxuu ka aaminsan yahay somalilan arrin badan oo kaa qarsoon ayaan halkan ku falanqaynaynaa farmaajo oo si toosa usoo faragelinaya xiisada laas caanood heshiis dhowna la noqonaya saciid cabdulaahi dani si loo badbaadiyo magaalada midnimada ee laascaanood oo ay ku mitidayaan dadkeeda sidoo kalena xiisaddaga ayaa ka soo cusboonaatay qaybo ka mid a duleedka laas caanood dagaal ayaana mar kasta laga cabsi qabaa inuu qarxo muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad ka daawanayso warbixintan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay ee kumanaanka ah mar kastaa iyo meel kasto aada joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aada u daawato waa isniin taariikhdu ay ku beegan tahay saddexda bisha abriil sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u guda galaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarnay xiisada magaalada laascaanood laba bilood kadib waxay cagaha lasii galaysaa qaab qabiil iyadoo waxau eg kun sagaal boqol iyo kob iyo sagaashankii wixii soomaaliya ka dhacay ay hadda u nuxnuxsanayso xiisada magaalada laascaanood oo ku biloobatay kacdoon dadka deegaanka ay ku diidanaayeen ciidamada somalilan oo markii dambe isku bedelay awood ciidan oo looga saaray ciidamada somalilan magaalada laascaanood kadibna isku bedashay duulaan toos a oo somalilan ay kusoo qaaday magaalada laascaanood ee gobolka soor laascaanood marka aad eegto warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamka warbixinno kala duwan ayay ka qoriyaan dhinacyo kala duwan ayey ka istaagayaan waa magaalo hadda u muuqaal eg magaaladii geerida ee dunido idilba laga yaqaanay marka aad eegtana maalin walba dad ayaa lagu dilaa dad ayaa lagu dhaawacaa iyadoo lagu guda jiro bisha barkaysan ee ramadaanna xaaladdu way kasii daraysaa hadal shalay uu jeediyey faysal cali waraabi ayaa shaki badan abuuray wuxuuna muujiyey in daarood ay yihiin kuwo hadda fashilinaya xukunka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukunka muuse biixi cabdi isaga oo yidhi koox yar ayaa fashilinaysa soomaalinimada iyo xukunka xamar iyo somalilan sidaa daraaddeedna waxaan doonaynaa inaan kooxdaasi iska qabano hadalkaasi dadka diblomaasiyada ku takhasusay waxa ay kamuujiyeen dareen lixaad leh maxaa yeelay waxaa dhinaca kale ay u muuqatay in irir samaalanimo uu u alalaasayo faysal cali waraabi maadaama ay ku keeni waayeen xoog iyo awood ciidan inay laascaanood ka saaraan ciidamada kaatumo ee jabhadda sc ayna iyago gacantooda soo geliyaan xiisada magaalada laascaanood ayuu sheegay in xalkeeda uu yahay in ciidamada somalilan ay xoog ku galaan halkaasna kuma ekaan doonto ayuu yihi dagaalka ee waa uu sii socon doonaa ilaa uu ka gaaro magaalada garwe oo koox dhibaato wadda loo soo afjaro waxa uu yidhi ciidamaha beeleed isku soo abaabulay ayaa noo soo galay kuwaasi oo dhibaato xoogan ka wada magaalada laasacanood waana iska qabanaynaa isla faysal ayaa soo dhoweeyey ergeyga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uu u magacaabay arrimaha somalilan tani waxay muujinaysaa shaki aad u xoogan iyadoo irir samaalanimo ay dadka durbadiiba ka cabsi qabeen laakiin hadda irir samaalanimadii inay bannaanka u soo baxday ayaad moodaa haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa muxuu ka aaminsan yahay somalilan ninka hadda loo magacaabay ergeyga arrimaha somalilan ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya cabdikariin xuseen guuleed madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa waxa uu madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud u magacaabay ergeyga arrimaha somalilan cabdikariin xuseen guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta xalinta khilaafaadka iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen wada hadallada dowladda federaalk soomaaliya iyo somalilan ayaa lagu yeri dikreetadii uu soo saaray madaxweyne xasan sheekh madaxweynaha ayaa cabdikariin guuleed faray inuu qaato doorkiisa hogaamineyd ee ku salaysan xal uhelidda caqabadaha ku gadaaman wada hadallada soomaaliya iyo somalilan cabdikariin guuleed ayaa xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya waxaa si deggan oo la rajeynayay in laga miro dhaliyo ay ku socdeen wadahadalladii soomaaliya iyo somalilan oo hakaday markii xukunka uu wareejiyey xasan sheekh maxamuud farmaajana uu xafiiska yimid oo wada hadalladaasi dardarkooda hoos ay u dhaceen haddaba aan dul istaagno cabdikariin xuseen guuleed iyo waxa uu ka aaminsan yahay somalilanta looga dhigay ergeyga cabdikariin xuseen guuliid ayaa waxa uu aaminsan yahay in somalilan looga garaabo tacadigii iyo dhibaatadii ay geysatay dowladii kacaanka oo iyadu ku dhibaataysay awooda qaranka sida uu ku sheegay fagaarayaal dhowra isaga uu ka hadlayay qadiyadda somalilan waa qadiyad la xalin karo dhinaca kalena qadiyad sida loo malaynayo aan u sahlanayn oo u baahan wada hadal iyo xog ogaalnimo xoog badan lagu xaliyo ayy dhalsiisay sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyadaas qofkii xalin lahaa inaan aaminsanahay inaan ahay ee xoog ogaalnimo dareen aqoon iyo dad aqoon ku xalin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay ayuu kal hore iiri dadka reer somalilan waa dad lagu tacadiyey oo tacadigaas iyo dhibka gaaray ay tahay in looga garaabo cadow banaanka kasoo weeraray sidaas kumaysan yeelin ee waa ciidankii qaranka diyaaradihii qaranka qofka daruuftaas iyo dadka meeshaas degan aan gaarin ma fahmi karo aniga maalinta ay sidaas u burbursaneyd waan tegay oo waan joogay ayuu yiri guuleed ayaa qaba in marraba somalilan aan lagu go-doomin midnimo diidka ee laga shaqeeyo horumarkeeda si la mid a dalka intiisa kale ee dowladda federaalka mas-uuliyad ay uga saaran tahay si la mid ah aya mas-uuliyad isaga saarto arinta somalilan iyo horumarkeeda nabadda xasiloonida iyo horumarinta somalilan waxaa naga saaran mas-uuliyad sida dalka intiisa kale mas-uuliyad ayay nooga saaran tahay ayuu horaan yari ergeyga cusub ee arrimaha somalilan oo isagoo ah nin xog ogaal ay u ah wadahadalka dowlada federaalk ee somalilan iyo marxaladihii ay soo mareen ayaa waxaa dowladdii hore uu ku dhaliilay in hanaanka ay u wajahday qadiyadda somalilan ay somali ahayd in wax badan aysan isbedelin oo dhibaato xooggan somalilan loo geystay wadahadalladii aan daadihanaynay in guulo waaweyn laga gaaray oo guusha waxaa u horeysa kalsooni abuur taasina waan abuurnay ayuu yidhi cabdikariin guuleed oo mar kale looga fadhiyo in uu sii ambaqaado guud ahaanba arrimaha qadiyadda somalilan dadka qaar waxay ku eedeeyaan cabdikariin in somalilan uusan fogeynin oo uu ula dhaqmayo sida dal kale halka dadka qaar ay leeyihiin xiligan xasaasiga ah in cabdikariin la magacaabo waxaa kasoo shaqeeyey muuse biixi iyo ismaaciil cumar geelle sidaa daraaddeedna barnaamijka waxaa loo rogayaa irirsamaalanimo iyo daaroodnimo haddaba dhinaca kale farmaajo iyo saciid cabdulaahi dani ayaa laga cabsi qabaa in iyagu ay xisbi samaystaan oo ay iska illoobaan madmadowgii ku dhex maray siyaasadda xisbigoodana waxa uu gaashaanbuur u noqonayaa difaaca magaalada laascaanood labadan shaqsiba somalilan way ugu eedeysan yihiin inay horinayaan colaadda laascaanood iyadoo dhowr maalmood ay socoto somalilan waxay sheegeen madaxweynihii hore ee soomaaliya dad uu ku jiro in ay ka qayb qaadanayaan horinta colaada haddaba haddii ay isku soo dhawaadaan saciid cabdulaahi dani iyo maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa loo arkaa in daaroodka awood ay heli doonaan sida uu ka sheenqariyey faysal cali waraabe waxaa jira g koox uu ugu magacdaray oo daarood ah islamarkaana dhibaato xoogan u maleegaya somalilan taasi oo uu sheegay in ay muujinayso in lagu soo duulay somalilan caalamkana been loo sheegay hadaba xiisad ayaa weli kasii taagan daawadyaal magaalada laascaanood oo mar kale laga cabsi qabo in dagaal lagu riiqmo halkaasi uu ka qarxo mahad cambaashe iyo xubno kale ayaa diyaar garow dagaal wada oo ay doonayaan inay ku soo weeraraan magaalada oo ay dad badan ku dhinteen maalin ka hor oo dagaal qaraar uu ka dhacay wixii kusoo kordha xaalada magaalada laascaanoodna halkan ayaan kuugu soo gudbinaya aan si wada jir ah oo niyad a ugu duceyno dadka reer laascaanood mahadsanadeen